بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال وإذن سلامي ميل كستو الدنيا آد كجوكتان سلام تسكدب فيديو وانو حانوغو تلقالي عن ماركتي عن ربا إن أو صاحب كينا أمولال كينا أحمد عبد الكريم محمد أحمد خير أو غرينا لو كسي جري أحمد بيف ولال كينا دعادي أما دباتوكو دعادي أما دبلو جيستي ayuu ku saabsan yahay videogan in maaragtay aan ka cadeeyo halkan dhacdooyinkaasay u dhaceen iyo maaragtay wixii aan ka qabanay hadii aan nahay mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo ugu weyn yahay madaxweyneena Sharaf Dale Cabdiaziz Xasan Maxamed Lafta Garen marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof muslim ah la dhibaateeyo qof maaragtay walaal ah dib loo geysto irdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu ciyaaro cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweyneena ugu sareeyo mana aqbalaayo, raallina kama naqanaayo. Saas darteed marka walaalkeena Axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed in maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku cadeeyo xukuumatan wa shacban reer Koonfur Galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamadiis lagu ciyaaro, qof Soomaaliyeed in maaragtay dib loo geysto anaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku cadeynayaa xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryadooda laga soo qabtay, maxaa la yidhaahdaa adeerkii oo maamada garaacayay asigina waa lasoo qabtay, wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhaahdo Abdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhaahdaa asigina videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay asigina waa lasoo qabtay. Labadoodaba way xiran yihiin. Koonfur Galbeed tallaabo shaci ay ka qaaday maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, tali amiin iyo tali dugudow aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed macal booliiskoodii ciidamada maaragtay iyo dowladoodii raalli kama naqanayaan in qof muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu ciyaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkeyna ah markuu uu codsanayay abtinimo wax ku codsanayay. Abtinimada ka soko annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaatayo dhibaato u geysto raalli kuma naqanayno. Maxaa yeelay haddii raalli aad ka naqatid waxaa weeyaan adigana daaliminta ayaad ka mid tahay. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, qofka hadduu daalim yahay ummad waa in laga qabto. Diinta islaamka ayaana amrayso, marka soomaalinimada ayaana amrayso, diinteena ayaana amrayso in qofkii dhibaato loo geysto in wax laga qabto. Ciidamada marka booliiska aaday u maasan yihiin, taliyaasha aaday u maasan yihiin, tali amiin iyo tali dugudu aaday u maasan yihiin, dadkay soo qabteen xabsiga la geeyey way ku maasan yihiin. Waxaa kale noo dhiman dadkii soo duway TV-gii ama maaragtay beejkii lagu baahiyey arrintaasi oo ay ahaayeen ayagana Garcia TV, ayagana maaragtay Cabdimajiid wiil la yiraahda ayaa asigana mas-uul ka ah, waa la hadlay asigana saldhigga hadda inuu taga ayaan maaragtay taleefanka aan u garaacay, aan taleefankiis markii la isiiyey saldhigga lagaa rabaan dhahay. Marka dadkaasna waa lala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ku cadeeyo baraha bulshada ama maaragtay miidiyaha ama TV ha naqdo ama maaragtay Facebook ha naqdo, dadka isticmaalo waxaan u sheegayaa qofka maaragtay bini aadinka ah muslimka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa laguma xadgudbi kara. Haddii qofku wari uu yahay ama saxaafadu wax ka yaqaano waxa weeyaan shuruucda wuu yaqaanaa personal attack, qof muslim ah adana adigoo adana wali muslimna ma aa sheeganayso Soomaalina aad tahay personal attack ma samayn kartid, ama qof maaragtay oo bahdilaad iyo sharaftiis iyo karaamiis cirdigiis aad u geysatid maaragtay lama ogolaanay baraha bulshadana ama ka wari ahaan ama ka saxaafad ahaan sharciga meelay kaga qorantahay malaha. Qofka in maaragtay cirdigiis iyo sharaftiis lagu ciyaaro meelay kaga qorantahay malahan. Ciddii marka saas ay samayso ay ku xadgudubto qof muslim ah dhibaato ay u geystaan ama maaragtay ay cirdigiis sharaftiis ay ku ciyaaraan ayagana waa lala xisaabtami doonaa. Taas inay ogaadaana rabaa dadka isticmaalayo baraha bulshada. Marka walaalayaal, dardaaran ayaan kusoo gabagabaynaa qofka
بني آدم كا أما مسلم كا حقوق أيو ليهي حقوق دي سواء إن لا إلاليو حدي حتى قلب أي جيران أما إباتة أي جرتو ما أها إن لغو باهيو براها بلشيدو أو ملكست أي غاريسو دقيقة دو قدود أيكو غاريسو إن قفك واحد إباتة أجي سنة يعرضي إشارتيس إكراماديس إن لغو باهي ماها براها بلشيدو وحد أجي دين ما مدى أحمد أحمد خير هو يديس نينك أسيو لبتاقن أدرباحا أو غراعاي أبيوس أيو كسا مينو يا وحاس ما أردتي لما أقوله دينة إسلام كان ما أقوله أبيوس نما إن لغو سمي وقف أو ما أردتي لدرباحا أو لدلو أو دمر أو مسكين أو ويل ما أردتي آذي أفو الحنتاي نينك وحاس كفير سناي أو صدو وي هادنا سيه قد بناي أما سيه فافيناي أسيقنا قيب أيو كياي ظلمي أو لسميناي marka waxaas cid maaratay raali ka naqaneysa ma jirto reer koonfur galbeed xukuumadda macal shacabkoodi way ka xun yihiin wixii dhacay way ka xun yihiin wixii la sameeyay waxyaalahaas oo kalena islaanimada nama ogolo ee maarad Soomaalinimada nama ogolo diinteena nama ogolo marka waxaan u sheegay in waxyaalahaas laga digtoonaado walaalkayna Ahmed Biifna waa la hadlay xalay ayaan la hadlay Ahmed Khair Khair Allah siyo waan u sheegay in dadkii la soo qabtay asigana uu og yahay oo gurigi intuu wacay loo sheegay dadkii in boolis loo soo diray oo guriga laga kaxeeyay oo saldhiga ay ku xiran yihiin uu og yahay Ahmed marka ma aragtay wixii dhacay aad ayaan ugu xunnahay anigoo ma aragtay ku hadlaayo ma aragtay dawladda Koonfur Galbeed magaceedi madaxweynaha magaciisa anigoo ku hadlaayo aadan ugu xunnahay abtinimo ka sokow Soomaalinimadana kuma jirto islaamnimadana kuma jirto meel ay ka qoran tahay malahan in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamiis lagu ciyaaro marna ma yeelaynoενا أقولان دون ما إن شاء الله وأنا مارتي وحن كلنا هاي وحيد دبا كوجاري أما كورد عي مارتي فصبر جميل إسك صبر سومالين ويأكت هاي إن أهل خير آت هاي إن مارتي قف ناسن آت هاي عد كس مخاتي أي كت هاي مارتي إلهي أكتسنا كرامة يات كل هذا هاي شرف يات كل هذا هاي مارتي إلهي مارتي عبادة هكا أقبله مارك أنا جنا وحن كلنا هاي إسك صبر دتكي دبكاس جيستين والله حساب تمد دونا مارك reer koonfur galbeed waxaan leeyahay wax kasto arimaas oo kala lamid ah ha laga hor yimaado gacan birna ha lagu qabto dawladdan ha la shaqeeyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin antas ayaan ku soo gabagabeynaa wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi